waxaan maanta halkan u taaganahay cabasho ku saabsan xadhigga mulkiilaha Astaan Cable TV mudane Cabdimanaan Yuusuf Maxamed cabashadaasoon u muujinayno si salmi ah ku muujinayno cabashadaas oo aanu doonayno inaanu gaadhsiino madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdimanaan Yuusuf Maxamed waa maalgashade TV-ga Astaan TV Astaan TV waxaa ka shaqeeya oo halkan aad ku arkaysaan in ka badan 120 qof oo shaqaale ah waxa si dadban uga shaqeeya Astaan oo iyagana ka faa'iideysto temporary ahaan uga shaqeeya dhalinyaro reer Soomaaliland oo tiradoodu gaarayso ilaa 30 qof waxa kale oo iyagana si dadban uga faa'iido oo ka shaqeeya dukaamo gaaraya ilaa 40 dukaan oo iyaguna ka faa'iideysta iibinta qalabka Astaan TV maadaama Cabdimanaan Yuusuf Maxamed yahay mulkiilahaas aanu aaminsanahay Soomaaliland in aan wax dhibaato ah iyo wax dambi ah toona ka gelin maadaama aanu aaminsanahay Cabdimanaan Yuusuf Maxamed inuu xuquuq yahay dadka maalgashiga ku sameeyay Soomaaliland maadaama intaas oo raga oo dhalinyaro iyo dumar iyo caruur iyo hooyooyin ay ka faa'iideystaan waxaanu aaminsanahay dadka reer Soomaaliland inay yihiin dad wax istara oo is caawiya oo halka qof ee Soomaaliland ka shaqeeya inuu shan qoys ku xiran yahay ama shan family waxaanu aaminsanahay ku dhawaad ku qof inay ka faa'iideeyaan oo si dadban uga faa'iideystaan waxaanu codsanaynaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ka codsanaynaa in loo sii daayo mudane Cabdimanaan Yuusuf Maxamed xadhigga loo geystay injineer Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah mulkiilaha maalgashade ee shirkaddan maanta aanu ka shaqeyno dhalinyarta fara badan ka shaqeeyaan ee Astaan Cable Cabdimanaan Yuusuf isaga iyo dadka kale la midka ee Soomaaliland markay dambiga galaan waxay xaq u leeyihiin si sharciga waafaqsan loo soo maro xiritaankooda Cabdimanaan Yuusuf markii la xidhayay xilli habeenimaba la xidhay waxaana loo soo maray qaab aan sharciga waafaqsanayn waaran looma soo jarin Cabdimanaan Yuusuf markii la xidhayay waxaa loo xidhay qaab u eeg aftub waxaa 7 cisho ka badan oo ku xidhnaa meel aan la garan ahayn oo la ogeyn waalidkiisii ehelkiisii dadkii ku xidhnaa intaasi baanay ka warhaynin taasina waxay baal marsantay shuruucda Soomaaliland ka shaqeeya Cabdimanaan Yuusuf waxaa sidoo kale la duusiyay shuruuc fara badan oo Soomaaliland xuquuq fara badan ay u siisay waxaa la duusiyay inuu wakiil qabsado waxaa la duusiyay in waalidkii lala hadashay ehelkiisii waxaa kale la duusiyay in la ogeysiiyo waxa lagu haystay dhabta ilaa hadda oo in taaganahay Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah mulkiilihii aasaasay shirkadda maanta 120 qof in ka badan ay ka shaqeeyaan dhalinyaro reer Soomaaliland lama oga lama socosiin lama sheegin wax alaali wax lagu haysto dambiile maaha maadaama aan la sheegin wax alaali wax lagu haysto maadaama dambiilahayna waa qarad sharciga Soomaaliland waqti intaa ka badan ama waqti intaa leeg lagu haysto meel ama ku xidnaado saas awadeed maxkamadda Soomaaliland xeerlaalinta iyo madaxweynaha waxaan ku codsanaynaa Cabdimanaan Yuusuf in si sharciga waafaqsan loo dhaqmo qadiyadiisa cadaalad darradana ciidadani ugu jirtaa haba yaraatay ma jirto waxaan ku hadlayaa magaca shaqaalaha Astaan Cable gaar ahaan haweenweynaha ka shaqeeya Astaan Cable oo gaadhaya ama tir ahaan gaadhaya in ka badan 50 haween waa dareemi kartaan 50 ka haween ay halkan ka shaqeeya waxaa ku xiran qoysas fara badan oo markaasi ama qoysaskooda hadan ama qaar kale ahaadaan waxaan halkan u taaganahay anagoo isku duuban oo ah shaqaalaha Astaan Cable gaadhayana 120 iyo in ka badan oo shaqaalood inaan mudane madaxweyne ka codsano inaad cadaalad u fidiso mulkiilaha Astaan Cable Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo markaasi shaqaabo uu sameeyay dhalinyarada faraha badan gabigooduna ah markaasi Soomaalilander sawirkan aan gacanta ku haya waxaa ku sawiran dulmanahan markaasi magaciisu yahay Cabdimanaan Yuusuf Maxamed ahna saan hore u sheegay mulkiilaha Astaan Cable sidoo kale waxaa ku qoran mahadsanid oo markaasi ah kelmadda ay ugu mahadcelinayaan shaqaalaha Astaan Cable ee shaqaabuurka fiican u sameeyay.